xogayaha xiriirka carabta iyo arrimaha islaamka u qaabilsan xisbiga mucaaradka ah ee waddani ambassador axmed aadan dagaal safiina ayaa muujiyey khaladaad uu sheegay inay meel ka dhac ku yihiin habraaca diblomaasiyadda ee caalamiga ah, kuwaasoo uu sheegay inuu ku kacay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi markii shalay uu soo saaray isku shaandhayn taabatay waaxyaha dowladdiisa. Mr safiina ayaa arrintaasi waxa uga warramay telefishinka hon cable isagoo ku sugan waddanka sacuudi arabiya. cabdishakuurow madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan isku shaandhayntuu shalay toola sameeyey saddex qalad oo waaweyn ayuu diblomaasiyadda qaranka ka galay. Kow, waa inuu xilal ka qaaday laba safiir oo shaqadoodii jooga. Shaqadaa madaxweynu ma laha. Adduunweynaha weligeed kama dhacdo madaxweyne digreeta intuu soo saaro odhanaya mudane safiir, xilku waa wareegtee, shaqadii waan kaa qaaday, tawakal calalah. Shaqada madaxweynu ma laha, waxaa le wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka khaarajiga. Wuxuuna odhanayaa mudane safiir, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagaaga baahan yahay ee soo xarood, shaqadii dalka aad ka haysa way kuu dhammaatay. Hadduu kusoo xaran waayo waa cisyaan iyo amardiida weeya. Talaabada kale dowladdu ay qaadaysa iyaday u taala. Laakiin marka uu soo xaroodo ee uu dalka yimaado, wasaaradda khaarijigu ka shaqo gelaya, markaasaa loo ogol yahay in madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay u magacaabaan safiir kale booskii u baneeyey. Qaladka labaadee madaxweynuhu waa magacaabista uu safiirro u magacaabay safaarado aanay safiiradii hore ee xilalka hayay aanay caasimadda ku soo noqon. Waraaqaha diblomaasiyadda qaranka curintooda xafiiska madaxweynu ma laha ee xafiiska madaxweynaha ayay ku dhammaadaan. Curinta waxaa iskale guddida joogtada wasaaradda arrimaha dibadda. Markay isku soo afkartaan qof wasiirkaa soo magacaabaya, ayuu madaxweynaha hordhigayaa. Hadduu madaxweynuhu ku qancan uu saxeexaya, hadduu diidana uu qodobaynaya wuxuu ku diiday qofkaa. Madaxweynaha waxaa loo ogoliyay 10 xaaladood oo keliya. 10 xil, 10 safiir baa loo ogoliyay inuu magacaabo. 10-kaas safiirna waa dad macruufo la yaqaano, ama qaarkood amniga qaranka looga baqanayo, ama qaarkood amniga shakhsiyan la ilaalinayo oo dalka godob u galeen ayaa la ilaalinaya. Kuwaasu madaxweynu magacaabi karo. Waxaa ka mid a taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidanka militariya, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare. 4-taa xil iyo xilal kaloo gaaraba madaxweynuhu wuxuu u magacaabi karaa si toosa isagoo wasaaradda arrimaha dibadda la tasha. Maalan, xeer ilaaliya guud ee guddoomiyaha maxkamadda sare waa dhiirigelin. Intaanay xilka hayaan baa la dhiirigelinaya oo laleeyay maalintaad xilka ka tagtaana safiirnima idiin diyaara, ha ka warwarin cidna, ha ka baqanin, dalka u shaqeeya daacadnimo ugu shaqee. Taliyaha sirdoonkana isagaaba looga baqanaya amniga qaranka, oo taliya sirdoon marka xilka laga qaado magaalada laguma sii daayo. Kumaankun kun oo qof oonay dowladduna ogeyn, madaxweynu ogeyn, wasiir ogeyn, shacabku ogeyn, iyagu aanis ogeyn ayuu xukumaa indhaindhayna. waxa kaloo ka mid a taliyaha militariga oo isagana amnigiisa lagu sugayo iyo nasashiba looga jiro. Xilalkaas madaxweynu si toosa ayuu u magacaabi karaa isagoon la tashan wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale ambassador safiina waxa uu sheegay inaanay habboonayn habkii loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee somalilan liibaan yuusuf cismaan oo isagoo ka soo laabtay waddanka masar loo bedelay wasaaradda caafimaadka, isagoo wax macluumaada aan u gudbinin wasaaradda amuuraha dibadda, iyo sidoo kale madaxweyne muuse biixi cabdi ee ku saabsan xogta safarkii uu ku tagay waddanka masar. Wasiir liibaan isbuucii u dambeysay wuxuu ku sugnaa masar, xidhiidh aad iyo aad u qurux badan oo weyn buu soo sameeyey. Markuu soo noqday isagoon madaxweyne ribosin, wasaaradda arrimaha dibadda ribosin, ayuu madaxweyne u bedelay. 100 su-aalood bay maanta dowladda masar isweydiineysa, dowlad kasta oo arrinka fiiro gaara ku haysayna ay maanta isweydiineysa. Yaa madaxweyne cadaadi saaray? Dowladdee madaxweyne cadaadi saartay baa la odhanaya. Ma xidhiidhka masar iyo somalilan baanu madaxweynu raalli ka ahayn? Ma liibaan ayaa dowladdiisu isagoon la tashan dalka iska yimiday oon raalli laga ahayn wuxuu soo sameeyey? 1000 su-aalood madaxweynuna wax allaali wuxuu arrinkaa ku ogiyay ma jirtee. Waa ku kiciyoon iyo isku shaandheen beeleedun buu uga jeedaan. Runtii waa fadeexad diblomaasiyadeed. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Hon Cable TV, Hargeysa.